naagaha markay nimanku guursadaan qarqariya ee ma aragtay stickerka iyo ku aadi ee meel yar dadka ka tuso oo haddana wacyigelinta la soo fariisto haddii lagula guursadaa baareerkaada iska dhaqo nin markasta waa guursanaa naagta lagula guursada la heshii naagtaas reer islaameed bay u dhacday ayaduna waa tuuga ninkana waa khiyaamoolow naagtiisuu khiyaamay sheeko saas oo kalaa gabar hadda guursata waxaa isleeyahay gabarha ninka qarinays oo habeen kaste la soo fadhiso iyo maalin kasta wacdigan halisla guursado maxaa waaye haddayba guursateen ileenba naagta reer islaameed bayba u dhacdayba marka naagahaas haliska jiro wax la qarqariyana wax la qarqariya ultima kii la ogaada lee waay gabdhow gabdhaha walaalihiina adhicaysiin joojiya dee nin baa badane jaahilnimada iyo xanta a kaa sheekeynays ma fahmin qof walbana suu yahay uu ku muudaal dhahay qaybta xanka xididka xanka waxaa umaleynayaa waxaa xan kusoo xasuusata adiguo kugu badan yahay laakiin hal talo ku siinayaa ilmaha iskuulka iyo boorsada ay buugaagta ku wataan iyo raboodkooda aa lagala socdaa ma fahanta cunug boorsaduu dhabar ku wato ee tv lagalama socdo cunuga xaaladiis macalimada u tag wareyso buugaagtiisa iyo boorsadiisa kontrool saacad walba taasaa talo kugu siinaya intaa tv daaran laheyd waxaa kaaga fudud cunuga buugaagtiisa boorsadiisa macalimadiisa inaa la socoti taasaa marka hore tv ka maaragtay ka wanaagsan inaa la socotid qofka aan tv-ga fiirsan haddaa jaahilad u taqaanana jaahilkaas ma ahan qofku wuxuuse rabina laguma qasbo.